joogna degada magaalada muqdisho dhexdooda annagoo la wareegeyna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee khadar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabarucayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa annagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir. Gaadiidkaas 30 bas ah oo aad hortiina ka muuqda, runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Khadar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan. Baabuurtaas dowladda Khadar ee walaalaheena ay nagu talagashay oo dowladda Khadar ay ugu talagashay shacabkooda ama dalkooda labaad ee Soomaaliya ay ugu talagashay. Waxaan rabnaa inaan gaadiidka maanta meeshan kula wareegno, aana ka mahad celinno deeqdaas iyo garab istaagaas dowladda Khadar ay u samaysay shacabka Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gaadiidkaasna waan la wareegnay, waana bahda saxaafadana waan ka mahad celinaynaa joogitaanka ay joogaan iyo warbixinta ay gudbinayaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dekedaha, dekeda bahda saxaafadda iyo maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Khadar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheer nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30 ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish ee waxay egtay Crane oo halkaa yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekeda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Khadar ay noogu deeqday si maxay ahaytay. Waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahaytay mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Khadar. Mana aha markii ugu horreysay ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale, maxay ahaytay mid maadiya iyo mid yacni nooc kastaba way nala garab taagnaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda Khadar oo safiirkeena oo muddo dheer uu nala joogay, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Iyo walaal akhuna Yuusuf, waan idin mahadcelinaynaa. Marka qoraxa ayaa la taagan yahay, waqti badanna waa taagnaydeen. Qalabkaasna insha allah waxay nagu soo kordhin doonaan anaga gobolka Banaadirna, waxay kusoo kordhin doonaan adeeg dekedana, waxay kusoo kordhin doonaan adeeg kale oo shacabiga Soomaaliyeed dhammaantood wax ku ool u ah. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno ama aan u intifaacsanno qalabkaas casriga ah nagu soo wareejiyey. Dhammaantiin marka waa mahadsan tihiin wasaaradda dekedaha iyo anigoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkaan ila joogaba, waxaan leenahay dowladda Khadar ee walaalaha anahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu fahiisanaynaa inaan ugu mahadcelino walaalaheen dowladda Khadar oo wakiil ka yahay safiirka halkaa u fadhiya Soomaaliya. Maanta saa arkaysaan waxay noo keeneen qalab isugu jira basas loogu tagal gobolka Banaadir iyo umadda Soomaaliya lagu kaalmeeyo, iyo laba wiish oo ah kuwa alaabta konteynarada ka dejiya maraakiibta risayala. Marka labadaa wiish dekeda runtii waxay qabtay baahi weyn oo runtii culays badan ka jira dekeda oo in muddaa ka jiray. Marka waxaan leenahay labadaas wiish oo dowladda waa lagu wareejiyey, iyagoona wax weyn bay ka bedelayaan adeegii loo hayay maraakiibta keenta konteynarada, in si waqtiga lasoo koobo loogu dejiray ama lagu rarayo. Sidaa ula socotaan badeecadaha way soo kordhayaan meel bisha ka dambeysa. Marka runtii culays weyn oo ka fogay dekeda Muqdisho ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa in anagana aan si fiican uga fadhiisano, si wanaagsanna loo maamulo, lana waafajiyo heshiiska aan kula jirno kambaniga dekeda maamula kontraska ku haysta, iyadoo la raacsiinayo heshiiskii lala galay marka horeba. Qodobada heshiiska weliga ayaa la waafajin doonaa insha allah. Waxaan ku dadaalaynaa inaanan dekeduna waa meel ganacsi, waa in ay iyadu iibsan kartaa waxyaabay u baahan tahay oo runta aysan noqon sida hay-adaha kale u baahan kaalmada. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inaan dekeda isku filaato oo aysan noqon hay-ad la kaalmeeyo, inay noqoto hay-ad iyadu wax soo saarkeeda iska maalgelisa insha allah. Wasalaamu calaykum.